waxaa lagu helaa isbedelka filosofiga oo loo qaybiyey timeka uu qaatay isbedelkaas. Filosofigu markuu isbedelay a waa acceleration, waxaa lagu helaa delta v ama change of velocity divided by time oo t. Filosofigu markuu isbedelayo wuxuu ka tagaa from initial to final. Marka isbedelka filosofiga waa final filosofiga oo laga gooyey initial filosofiga oo loo qaybiyey timeku isbedelkaasi dhacay. Gaadhigan goolada kaga laabanayo waxaa loo yaqaanaa weliba isagoo safe ah oo haadkiisa haysto, aan haadkiisa haadka kala wareegin. Speedka safeka gaarigana goolada kaga leexanayo waxaa loohanayaa speedka halida maximum safe speed. Waxaan sheegnay maalinkii dhaweyd periodic table-ku inuu ka kooban yahay ama u habaysan yahay elementsku vertical columns aan horizontal rows. Volume iyo concentration marka aad haysato mawriska waxaa lagula soo baxaa concentration times volume. Haddaad maas haysatana mawriska waxaa lagula soo baxaa mass divided by molar mass. Waxyaabo kaloo dee badanna waa lagu siin karaa. Xoolaha aanu dhaqanayna hadday xanuunsanayaan ka waran, they produce less, they not high, they produce less quantity and quality product. Marka there is a big difference, farqi baa u dhexeeya in labadooda, xoolaha caafimaadka qaba iyo xoolaha xanuunsan. What is disease? Disease waa maxay? Disease is the malfunctioning of the body. Waa in jirkeenu si xun u shaqeeyo. Malfunctioning of the body. Horta maxay calculus tahay? Maxaa lagu qabsadaa? Maxay samaysaa? Maxaa lagu falaa? Taasaa isweydiin. Waxay u qaybsantaa laba qaybood oo waaweyn. In order to find the k-th percentile, saynu baadhna k-th percentile, waxaynu samaynaynaa k waa percentage-ka dividing 100. Marka the given percentage multiplied by the number of observations. Waxaan isku dhufanno percentage-ka oo lagu dhuftay the number of observations. Waddankiina waxu barta, waddankiina waxu barta, oo xambaaro waajibkiis, oo xambaaro waajibkiisa. Wahasinnino, waa